السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شربتي واتم وكل شيء ويدب كيسار انتهي وادي الدينسان إذا لن ويسكو دي ديمة مركوا كان عربي هنا مرحو رام بسوق دي بورش كوا كان مرلوانا عينيت سايا هدا فيديو بس إكن عن سواف الجواي مركان سوق بلا وهيلب كات ساري بيات كساري بي بدنا كساري مركو سوق بي حمبدي ayaad ka qaaday marka ka qaadid meel aan dhigeen la fihi yar yaraad ee ku jajabeen aad ka saaray gooni aad u dhigay hilibkii basashaan aad jarjaray basashiyaad ku shiiray saliid yaraad ku shibay aan badneen hilibkan iyo cadiinka ahaan haduu cadiin yahay iska jar haduu cadiinka noqdo mariqiisana cadiin iskaga qaad ama waxaa yeeli kartaa intaa talaajada gelisid markuu baraf noqdo subaga dhan iska qaadi haddaa nacabtaa cadiinta subaga dadaa jecel laakiin aniga ma jecli oli live ku samaysa daarta oliva ku samaysana laba qaada ku shiile markaa ku shiishid toontaani kabsar caleentaas ku tumana iskula shiile iyo hilibkii yaanyadii yaanyadaana laba qaadaad ku dare kabsar ee waxay filfil madow filfil macad waaye kuwaan xawaajiidii waa ii tumnaa xawaajiida ani waa dubtaa waa duba kabsar dhuudhuub xawaaji dhuudhuub iyo buurbuurka isku dubtaa iyo hoyel iyo qorfe iyo dhagyaro iyo sanjibiil iyo huruuda isku daraa tanna waatan warqad qaaraa dhahaa carabiga af soomaali kuma aqaani wixii markaa isku shiishid ee isku shiilmaan ayaad biyeyne markaa biyeysid uu karkaro ayaad ku korshibee boorshkii kuu qasnaa markasta waa walaaqee dabka kuu saaraya inshaa allah marka waa idinku soo noqonayaa.